kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada warwixii dalkii dibadda naga soo gaaray habeenkii caawa qodobada warkii uu doorkarana waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka ayaa waxa oo nuuris leeyahay ayaa waxa uu ka hadlay xarunta cusub ee dhawaanta la furi doono wararka caalamkana buundo ku tala magaalada Miami ee dalka Mareykanka ayaa soo duntay waxaana la sheegayaa in ku dhawaad 6 qof ay ku geeriyoodeen bismillaahir rahmaanir rahiim xisbiga isku tag horumarka shicibka ee LPP ayaa maalinta bari ah isku iman doona fadhiweynihiisa caadiga oo ka qabsoomaya guriga ummada xisbiga isku tag xisbiga isku tega horumarka shicibka ee RPP oo ah xisbiga tara dalka haya ahna xisbiga ugu ballaaran dalka waxa uu maalinta bari ah kongreskiisa uu diirada ku saarayaa hawlaha shaqo ee xisbiga horyaal oo ah oo xisbiga horyaal oo ay ugu weyn tahay doorashada gudoomiyaha xisbiga halbeega sanadkan ee xisbiga waxa uu yahay duurka haweenka iyo xisbiga dalinta taageerayaasha xisbiga LPP ee gobolka Cali Sabiix ayaa waxa ay ku xuseen gobolka Dikhilibnimada 900 sano guraha xisbiga LPP waxaana ay qaban qaabiyeen ciyaaro su'aalo laga weydiinayay taasoo ahayd mid loogu talagalay dalinta gobolka Dikhil waxaana ciyaaraasi lagu qabtay rugtaama goboleedka gobolkaasi Dikhil ciyaaraasi ayaa waxa isoo qaban qaabiyay mid ka mid ah dalinta taageerayaasha xisbiga LPP kaasoo lagu magacaabo Waaberi Xuseen Ciiltire waxaana su'aalahaasi ciyaarta ka mid ahaa ay ku soo kamid ah ay ku saabsanaayeen taariikhda xisbiga LPP waxaana abal gudyo lo qaybshay 5 qof ee kalmaha u horeeya isu soo taageeyay ihraasi ayaa ugu si guud ahaaneed si habsami leh u dhacay dhalintii iyaguna ku guuleystay amba kalmaha koowaad soo galay ayaa waxa gabagabadii dhamaantood baa lagu doosiyay hadiyadu ay aad ugu farxeen isla mar ahaantaan raali geliyay Xuseen Ciirtire waxaan kamid yahay dhalinyarta u ololeysa xisbiga RBB ee gobolka Cali Sabiix maanta waxaan halkan ku qabannay xalfad ballaaran oo ugu tala galnay dhalinyarta heer dakhil iray gartaan istwaarka RBB iray gartaan marka waxaan ka marnay dhalinyarta question choix multiple baan ka marnay concernant waxaa ahaa istwaarka RBB shantii ugu horeysay waxaan gudoonsiinay haliyada kala gaadgaaranka ayaan gudoonsiinay waxaan halkan ka tahniyadeynayaa waalidkayga oo macnaha hindisahan markaan la yimiday gacan qabtay oo maalka imaal geliyay hooyaday aabahay kadib waxaan halkan ka tahniyadeynayaa tahniyad gaar ah u diraya madaxweynaheena mudane Ismaaciil Cumar Gelle oo kale yahay madaxweyne Monda kale Nouveau Monda xisbiga RBB anaka ku weydiisanay kadib markii dib loo soo doortay gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumad ayaa waxa maanta dhanbaal hanbaliya u soo diray gudoomiyaha ururka baarlamaanka jaamacadda Carabta waxana dhanbaalkaasi uu horeyn ku sheegay inuu ku hanbaliyeenayo sida wanaagsan ee aqlabiyada ay mar kale loogu soo doortay jagada gudoomiyaha golaha baarlamaanka waxana uu rajeeyay mar kale in si buuxda ugu guuleysto hawshaasi loo eegmaday isla mar ahaantaana uu horumar gaarsiiyo wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay dhawaan dhaqaajin doontaa mashruuca dhismaha xarunta onkoloojiga waxa hadaba faalada warkaasi aynu ka dhageysanaynaa wariye maxamed Cusmaan Bale maxamed waa sidoo tagtay wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay dhawaan ay bilaabi doontaa dhismaha xarun lagu daweeyo cudurka kansarka lagu magacdaray onkoloojiga xaruntani ayaa waxa laga heli doonaa adeegyo kala duwan oo dhanka caafimaadka wasaaradda caafimaadka ayaa adeegyadaasina bixin doonta oo lagu daweyn doono xanuuno kala duwan gaar ahaan xanuunka jirka ku dhacay kansarka waxaana arintani ay tahay mid bulshada lagu soo dhaweynayo caafimaadka si ay uga helaan isbitaalada dalka si looga daweeyo xanuunada kala duwan waxaana xaruntani maal gelin doonta jamhuuriyadda Djibouti oo la kaashatay bangiga Islaamka ee horumarka hadaba si aan faahfaahin dheeraad ah uga ogaano xaruntaasi iyo hawlaha laga heli doono ayaa waxa aan wareysi la yeelanay wasiirka caafimaadka Dr. Jaama Cilmi Okiye waxaana uu ka waramay xaruntani iyo ujeedada loo aasaasi doono waxaana wiri ana cabashooyin badan marka ay ka yimaadeen dhakastaba wasaaradda caafimaadkuna aragtay inuu ana cudurka dilaaga ee la yiraahdo afka qaraad lagu yiraahdo kansarku inuu ku batay wadankeena amar waxaana lagu siiyay in aan sabab u dhaqso badan looga jawaabo arintaas markaas sanadii aan soo dhaafnay waxay keentay wasaaradda caafimaadku rag takhasus ah
oo ku shaqalay shay barista cudurkaasi kansarka ay wadanada walaalihiin wadanka Kuuba ay ka keentay shaqalaha wasaaradda caafimaadka gaar ahaan meesha laboratoorka ama meesha shay barka ee dhaqtarka balbala qalabkii lagu baarayay cudurkaasi kansarka la keenay marka qalabkaasi lagu baaray la keenay qofka cadkii laga soo yirgooyo ee la shiilo ee la helo waxa ninka ragani kansarku qaybsanay ayakuna ay u sameeyaan wixii ay u baahnaayeen amba aan noqoto kaniinka jirka la galiyo chemotherapy amba wixii kale u baahanyihiin marka dibadda qofku ayuu bixi jiray taasi saan uga kaftoono madaxweynuhu wuxuu nagu amray in la sameeyo dhaqtar ku shaqale cudurkaasi aan kansarka afqaala lagu yiraaho ku shaqale markaasi daraasadii oo dhan waan dhameynay sadarkiisii maanta waxa kan loo soo gudbinay wasaaradda caafimaadka daraasadii oo dhan waan dhameynay maliyadii waa loo helay imikan waxa ku tallaabsanaa dhismihiisii meena goobtaasi loogu talagalay ina lagu la dagaalamo laguna daweeyo cudurka kansarka daraasadaasi waxay noo natustay amba ay ka mar kacday in loo baahan yahay qana waxa la yiraahdo chemotherapy afka qalaad lagu yiraahdo ka ku xiga waxa la yiraahdo radiotherapy la yiraahdo amba radioga dhimashada la dhex geliyo ee jirka ondeeda madawistiisa meesha kansarka uu ku dhashay dawistiisa u qaybsan taasi san loo keeno waxa la yeelay in aan la dhiso oo dhisma la dhismahaas la dhisaxo macadka adduunka u qaybsan dhaka maxaan ku dhahayay tamarta atomiga loo yaqaano u qaybsan macadkayo ku saxaya sida u dhisi lahayd wax kow qalabka digi lahayd laba marka saddexaadna dadka ka shaqeynaya isagu tababarkooga kuna sameynaya kana kormeeraya kii oon isla garanay hawlihiisa u dhacayaan oo aan isla wala garanay oo gacmaha isku qabsanay isaguna farxad wadan intan dadkiisu leeyihiin dowladdiisa tamarteeduna intay tahay in ay hamiyad u yeelato dhaqtar sidaaya aad ugu faraxsan ka noqon doona geeska Afrika ka ugu horeeya ee arrimaha kale ku shaqalay oo Djibouti maayna geeska Afrika dhan looga iman doono taasi markaasi laban u kala qaybsan yahay dhaqtarkaasina waxa weyn inta uu hoose soo dhaqa hoose dhaki dadka lagu soo doweynayay dhaki dadka lagu baarayay dhaki dadka lagu eegayay waxa oo dhan ayuu qaybsanaanaysa ama shimiyoga lagu eegay inuu baahan yahay amba laboratoorkii lahaana meeshi shay barka amba wax accelerator la yiraaho salle de traitement dak avec accelerator la yiraaho oo tamarta atomiga ku shaqeysa meeshi la dhigay markaasi aan u baxno aan dabaqada koobadna waxa laga helaya meel laba loo kala gooyay qaybti ilmaha yar ciyaalka yar hadduu ku dhaco cudurkani halkii lagu daweyn lahaa ee dawada lagu sameyn lahaa mise la seexin lahaa ee la dhigi lahaa iyo qaybti dadka weyn haween iyo ragba dusha halkii la dhigi lahaa qofku markuu qof weyn yahay ayaa loo kala saaray markaasi waxa weeyaan taana waxa dhalisay waxaan aragtida dheer iyo hadda jir ahamiyadda madaxweynaha dalka madaxweyne Soomaali markii loo leeyahay shacabkiisa caafimaadkooda tayadooda u kor u qaado baaxadooda iyo tayadeeda caafimaad ay hagaagto ilaahay mahadii maliyadii dawladda iyo banki islaamiga diyaar ayay la wada noqdeen insha Allah bilaha soo socdana inaan dhagax dhiga aan ku talabsano ayaan insha Allah ku jirnaa aan doonayna on markaas dabadeedna ee baahdo ilaaho aan si degdeg ah ugu fur lahayn si dadkeenu halkaasi caafimaadka ay dhaka kansarka uga heli lahayn ee baahdo ilaaho محمد أولي وحن كجرنا ورك وزير الدعاء في ماتك وزير الدعاء في ماتك ياشل يقدو ميسي مناسبة أفر بابور لغو سينيي قدهان أفر تاسي بابور أوهان نوعا عن بلاسكا أيا لغو سينيي عيدا مدى كلا دواني الدلكا سيدا عيدا كجدار ماريغا عيدا كلا لدى جموريغا يا عيدا مدى كلا الدلكا سي أي وغا حوالقلان حرومه وغا عن بلاسة داسي إسلام مركاسينا لغو فوديديو وليبا عن بلاسة داسي أيا وحا لسيي حرون تاقران الدريال كبلشاد SNSS وجدد كدن بيسا أيا وحا أيتهاي حروم رينتا loo horumarin lahaa caafimaadka ciidanka iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabadan ayaa waxay daba socotaa munaasabadii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle 3 bishan May uu gudoomiyay ee kontonka baabuur lagu siiyay wasaaradda caafimaadka baabuurtaas oo ahaa noocoogu ambulansyada kuwa gurmadka degdega si ay uga jawaabaan baahida bulsho ee wadankeena isla markaasina ay ugu adeegaan bulshada qaybaha kala duwan afartaasi baabuur ee la siiyay ciidamada jeedermariga iyo ciidanka ilaalada jamhuuriga iyo waliba xarunta daryeelka qaran ee bulshada SNSS ayaa waxa ay u fududeyn doonta inay ku hawlgalaan oo ugu adeegaan bulshada iyo ciidanka intaba rayaa janaqal sekriya Sheikh Ibrahim
waxaan u mahadnaqaynaa ministerka santiga oo nasiyay ambulance kaasoo noo faa'iideyn doona ciyaalka iyo dumarka ciidanka wixii dhibaato qaba amba ciidanka dibadda jooga si maartii oo lagu soo ambulanceeyo oo meeli loogu baahnaa uu keeno dhaqtarada waad ku maatantay anigoo ka socda garda republikanka waxaan ku hadlayaa magacii komandmoga garda republikanka waxaan maanta xaggan u joogaa in si aan ugu mahadcelino wasaaradda caafimaadka agtigan ayna siisay baabuurkan ambulanceka ayna soo siisay oo noo turi doona wax badan oo ku saabsan caafimaadka ciidanka iyo xaaskoogaba waxaan xaggan ugu mahadcelinaynaa wasiirka caafimaadka oo leenahay waad mahadsan tahay masrid maxmuud haddii aynu ku socono qaybaha kale warkayga caawa iyadoo qaybka xuska toddobaadka qaranee haweenka jabuuti wasiiradda haweenka iyo qoyska marwo muumin axmed xasan ayaa gaadhay tuulada garanle ee ka tirsan gobolka tojora halkaasi oo ay kula kulantay bulshada ku nool tuuladaasi garanle wasiiradda waxaa socda halkaasi shaqo ku wehelinayay brefe ku-xigeenka gobolka tojora xabiib jiilaani iyo xildhibaanada gobolka tojora ee dhowaanta lasoo doortay oo kale ah xallo maxamed ibraahim xumed maxamed iyo xasan cumar ujeedada booqashadaasi shaqo ayaa u ahayd sidii loo gudoonsiin lahaa qoysaska degan tuulada garanle lambadaha ku shaqeynaya kawiga cadceeda iyo weliba deeq kale waxaana wafdigaasi wasiiradda haweenka iyo qoysku ay horkacaysay si diiran usoo dhaweeyey dadweyne aada u tiro badan oo degan tuuladaasi waxaana intaasi kadib loo qaybshay qalabkii loo siday intaasi kadib wafdiga ayaa waxa uu kulan la qaatay dadweynaha degan tuuladaasi oo uga mahad celiyey wasiiradda taageerada ay u fidisay tuulada garanle geestiisa brefe ku-xigeenka ayaa waxa uu u mahadceliyey wasiiradda haweenka iyo qoyska sida ay uga qayb qaadatay horumarinta kaalinta bulshada iyo weliba guud ahaaneed madax banaanida haweenka wasiirgeesteeda wasiiradda haweenka iyo qoyska oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay ugu horeynba u mahad celisay bulshada degan sida diiran ay usoo dhaweeyeen iyadoo iyadii waftigii horkacaysaba intaasi kadib waxay sheegtay in tuulada garanle ay kamid tahay tuulooyinka ay bulshadeedu sida wanaagsan isku habaysay waxaana ay ka codsatay bulshada in dadaalkaasi ay halkaasi kasii wadaan islamar ahaantaana ay ku fara adkaadaan qalabkani lasoo gaarsiiyey waxaana ay sheegtay in mashruucani uu yahay mid xoojinaya awoodda bulshada islamar ahaantaana kor u qaadaya xaaladda nolol maalmeedkooga wafti ballaaran oo uu horkacayo xogeeyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane siraaj cumar cabdulqaadir ayaa gaadhay caasimada ismaamulka gobolka afarta ee samara halkaasi oo uu kaga qayb qaatay shirkii 24-aad ee guddiga isku dhafka ee maamulka ku lug leh suudiimaha labada dal wafdiga ballaaran ee ka socday jamhuuriyadda jabuuti waxaa si diiran usoo dhaweeyey magaalada caasimada oo ah ismaamulka samara mas-uuliyiinta maamulka oo warkacayo madaxweyne ku-xigeenka awal arba xogeeyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane siraaj cumar cabdulqaadir ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka sida diiran ee ay ugu soo dhaweeyeen gobolka isagoo hoosta ka xariiqay rabitaanka ku aadan meelmarinta qodobada iskaashiga labada dal iyo fududeynta howlaha la xiriira suudiimaha iyo iskugudubka labada dal kulankaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay qodobada muhiimka ah ee ku aadan ganacsiga laga kala gudbo suudiimaha labada dal iyo habkii loo sii xoojin lahaa horowdhigga howlaha ganacsi ee labada dal xogeeyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane siraaj cumar cabdulqaadir waxa uu hoosta ka xariiqay in wadahadalka ay uga golleeyihiin in lagu guuleysto wada shaqaynta iyo wax wada qaybsiga labada dhinac waxaana hadaladiisii inoo soo turjumay khadiir geetiahay arrintan aan rabay in aan isdul taago waxay tahay isku socodka badeecadaha iyo dadka oo ah ujeeddada guddigan si guud ahaaneed ujeeddadu waxay tahay in la fudeydiyo isku socodka badeecadaha iyo dadka iyo weliba dalxiiska run ahaan marka laga hadlo habsamu socodka waxaa jira caqabado waxaana halkan jooga barafeeda gobollada ku yaalla suudimaha dalka oo ka warramay sababaha iyo caqabadaha dhabta ee jira akademiga ciidamada booliska qaran ee idriis faarax cabane ayaa isagu noqday mid aada ugu xeel dheer tababarada shaqaalaha ciidamada booliska qaran muddo dhowr sanoba waxaana akademigaasi kasoo baxaa ciidamada booliska waxaana maalinkii shalay laga soo gabagabeeyey tababar halkaasi ka socday tababarkaasi ayaa waxa uu socday muddo 5 maalmood waxaana loogu talagalay shaqaalaha qaabilsan ilaalinta sharciga oo ah ciidamada booliska shaqaalaha cashuuraadka majistiraada waxaana tababarkaasi ay qaateen oo ku saabsanaa la dagaalanka lacagaha bangiyada
laga dhaco waxna toobarkaasi maal galiyay midooga reer Yurub waxana min marintiisa iska lahaa Interpol iyo Comesa waxa sidoo kale toobarkaasi qayb ka ah la dagaalanka wax isdoomarinta iyo maalgelinta argagixisada iyo musuqmaasuqa waxna toobarkaasi aqoontooda ka bixinay khabiiro ka socda Interpol waxana maalinkii kubada toobarkaasi gudoomiyay waagaashimaha akadeemigaasi waxana gabagabadii lagu toosiyay dhamaan ka soo qaybgalay toobarkaasi shahaadooyin ka turjumaya ka qaybgalkooda waxa xaggaasi ka hadlay mas'uul isoo ka socday Interpol waxana uu sheegay in guud ahaan toobarkaasi uu si habsami leh u qabsomay isla mar ahaantaana ka soo qayb galayaashu ay si wacan uga faa'iideysteen intaas kadib waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran Colonel Cabdiilaahi Cabdi Faarax waxa hadaladiisi inuu soo turjumay mar kale Khadir Geedi ahay si nous voulons combattre comme il faut et vaincre hadii aan rabno in aan ka hor tagno faldabiyad kaste waxa lagu marmaan noqotay in aan isku keenno dadaaladeena iyo xoogagina xoogagan mideysan waxay noo asmaxayaan in aan si cad oo guul ah aan ula dagaalano faldambiyad kaste farxad ayay ii tahay ka qayb qaadashada fadhigan sababtoo ah waxa iniga mid ah aqoonyahanno aan soo wada kornay iyo asxaab aan soo wada shaqeynay iyo waliba aqoonyahanno nooga yimid wadanada aanu nahay saaxiibka mahad gaar ah ayaan u soo jeedin Interpol iyada oo taageero dhaafsan toobarkan nala garab joogta si aan hore ugu socono aan hawlkar ugu noqono hawlaha qaranku noo igmaday xarunta badbaadada raidka iyo ciidamada dabdamiska ayaa waxaa laga soo gabagabeeyay toobar socday muddo toddobaad ah kasoo ku saabsan adeegyada gurmadka degdega ee kubada la fuliyo ka hor inta qofka aan la geyn dhaqtarka waxaana gabagabadii munaasabadaasi toobarka ay socday muddada toddobaadkaasi wadajir ugu doomiyay agaasimaha guud ee sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada mudane Xasan Rooble Cabsiye iyo agaasimaha guud ee badbaadada raidka Colonel Maxamuud Muuse Maxamuud waxaana toobarkaasi aqoontooda ka bixinayay laba khabiir oo ka socda Kanada oo ku xeel dheer adeegyada gurmadka degdega ee kubad ee la fuliyo ka hor inta qofka aan la geyn dhaqtarka toobarkaasi ayaa waxaa si ballaaran uga qayb qaatay shaqaalaha gurmadka degdega qaabilsan kuwaas oo ka kala socday ciidamada gendarmeriga ciidamada booliska qaran ciidamada ilaalada xeebaha ciidamada ilaalada jamhuuriga xarunta qaran ee daryeelka bulsho ee SNSS iyo shaqaalaha gurmadka degdega ee wasaaradda caafimaadka toobarkani ayaa ah markii labaad ee lagu qabto dalka waana mid ku saabsan hadii uu shil xasaasi ah uu dhaco sida diyuurad soo dhacda oo dadka dhaawacuna ay badiyeen siday kooxaha gurmadka degdega ay si wada jir ah u wada shaqeyn lahaayeen oo hawlahooda shaqo ay isku dabaridi lahaayeen isla mar ahaantaana ay dadka dhaawaca isla kulkaaba u geyn lahaayeen dhaqtarada u dhow waxaana gabagabadii munaasabadaasi dhammaan ka soo qaybgalayaasha lagu doonsiyay shahaadooyin caalamiya oo ka turjumaya ka qaybgalkooda intaasi kadib waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada mudane Xasan Rooble Cabsi waxaana hadaladiisa uu soo turjumay Khadir Geedi ay munaasabadan waxay ahayd mid lagu soo gabagabeynayay toobarkiinni ku beegnaa muddada toddobaadka waxa aan qabaa in toobarkan aad ka kasbateen aqoon wax ku ool leh oo xoojisay khibradiina waxa aan halkan iskugu imanay si aan inigu doosino shahaadooyin ka mara furaya khibradiina ku aadan kasbashada aqoonta inini fidiyey ee ahayd adeega caafimaadeed ee loo fidiyo qofka buka inta uu gaarin dhaqtarka dalkeenu waxa uu yahay dalka saddexaad ee gurmadka degdega ah ugu hawlgala si heer caalami ah iyadoo ay hormuud ka tahay wasaaradda beeraha biyaha iyo taranka xoolaha iyadoo isla mar ahaantaana ay kormeerayso kusimaha wakiilka hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ee Jabuuti ayaa waxa uu xafiiska wakiilka FAO ee Jabuuti oo la kaashaday agaasimka xoolo dhaqashada iyo adeegyada dhinaca veterinaryka ay qabanqaabiyeen aqoon kororsi toobar ah oo saddex maalmood ah kaasoo ku saabsan xanuunada ku dhaca xoolaha aqoon kororsigaasi ayaa waxaa lagu qabtay rugtamaam goboleedka gobolka Cali Sabiic waxaana kasoo qayb galay ku dhawaad 60 qof oo ka hawlgala waaxda xoolo dhaqashada iyo shaqaalaha xafiisyada veterinaryada gobolada Koonfureed ee dalka sida Cali Sabiix, Dikhil iyo Carta munaasabada furitaanka toobarkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay prefect xigeenka mudane Maxamed Cumad Cabaas iyo waliba mas'uuliyiin kale waxaana aqoon kororsigaasi lagu soo bandhigi doonaa shanta xanuun ee dhinaca xoolaha ee ku saabsan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaana aqoon kororsigani uu la xiriiraa meelmarinta hawlgallada mashruuca ECSHR
agaasimaha xoolaha dhaqashada oo konkursigaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku warramay ahamiyadda tababarka iyo xambaarsan yahay waxaan uuri suite a une réunion des pays de l'IGAD sous l'égide de l'IA kadib kulankii dalalka IGAD iyo ururka midowga Afrika ee IRAH iyo FAO ayaa waxa ay dejiyeen istaraatiijiyad lagu la dagaalamayo xarunka xuduudaha oo ay meel mariyeen sanadkii 2013 si loo xakameeyo xarunka xoolaha ambaba xawayaanka iyo in si degdeg ah loo ilaaliyo in la isku wadaarsado warbixinada iyo in si degdeg ah looga jawaabo arintaasi hadaba tayada xoojinta in la cusboonaysiiyo oo la qalabeeyo mashruuca dhanka sanad walba waa inay ka faa'iideysan oo la socdo caafimaadka xoolaha sida maanta wax walba maanta waxa ay yihiin in si wada jir ah loo qabto oo loo fuliyo nidaamka ilaalinta tababarkan la siiyay waa inay ka soo baxaan gobol walba sida gobolada kale waa inaynu ka qayb qaadano nidaamka ilaalinta iyo iskaashiga wanaagsan ee dhanka dhulka waxa aanu mahadcelinayaa FAO taageerada aan dhamaadka lahayn ee ay ku xoojinayso dhanka xoolaha ugu dambeyn xoojinta iyo adkeynta bulshada xoolaha leh agaasimaha heerka gobol ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Tujara oo la kaashaday deeqbixiyeyaasha Mareykanka ayaa waxa uu qaybiyay dhar iyo cunno ubadka ka soo jeeda qoysaska ay intoodu wasayso waxaana munaasabadaasi qaybinta lagu qabtay xarunta sportiga ee gobolka Tujara waxaana uu ka falal qaadkaasi u joogay agaasimaha xogeynta heerka gobol ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Tujara Yuusuf Cabdalla Cali maamulaha xaruntaasi sportiga Madina Cali Dambiyo iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi Tujara waxaana talaabadan ay la xiriirtaa ka jawaabida baahiyaha qoysaska ay intoodu wasayso so you live ubat khayyar wararka caalamka sidan qodobada warka baydu kusoo sheegay bunduq ku taala magaalada Miami ee dalka Mareykanka ayaa soo duntay waxaana bunduqdaasi ku geeriyooday wararka sheegayba lix qof waxaana faalada warkaasi in ka dhigisayna Khadir Cabdillaah aad baad u mahadsantahay maxamed waa sidaas aad sheegtay ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib bundadaasi markii ay ku duntay meel u dhow jaamacadda Florida ee magaalada Miami ee wadanka Mareykanka sida ay sheegeen saraakiisha wadankaasi shaqaalaha gurmadka degdega ayaa wali baadi goobay dad nool oo ku hoos xalay burburka bundada duntay bundadaasi ayaa waxa ilaa imika loogeyn sababta keentay in ay duntay lamana oga inta qof ee xilligaasi maraysay marka uu shilka uu halkaas uu ka dhacay kooxaha sabta bixinta ee deegaankaasi ayaa ku waramaya in ay xaqiijiyeen ugu yaraan dhimashada lix qof ayna jirto tiro kale oo ka badan oo dhaawac ah oo qaarkood ay halis yihiin ama ay aad u liitaan isla wararka caalamka waxa la sheegay in muwaadiniinta dalka Sierra Leone ay dhawaantu dareer dooraan doorashada madaxtinimo ee dalkaasi waa sida aad sheegtay maxamedow wadanka Sierra Leone ayaa muddada 2 toddobaad ee inagu soo eedan waxa dadweynaha wadankaasi ay u dareeri doonaan doorasho labaad oo ku celisa kadib markii ay 16 marashax uu tartamayay wareegga koowaad ee doorashadani madaxtinimo midkoodna uu weli u helin tiradii la rabay gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa waxa uu xalay ku dhawaaqay in wareegga labaad ay ku tartami doonaan Dr. Zamura Matu Wilson Kamara oo ka socda xisbiga All People's Congress iyo Julia Madab oo ku sharaxan xisbiga Sierra Leone People's Party madaxweynaha imika haya talada wadankaasi ayaa ku qasban inuu xilka ka dago dhamaadka sanadkan kadib markuu dhameystay 2 muddo xileed ee uu dastuurka wadankaasi ku dhigan wareegga koowaad ee doorashada Sierra Leone ayaa ku qabsantay si nabad ah balse hay'adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ay ka mid ka tahay ayaa ugu baaqay dowladda inay xaqiijiso in dadka Sierra Leone ay si xor ah ay u ololeyn karaan wareegga labaad ee lagu kala bixi doono doorashadaasi madaxtinimo ee dalkaasi ka qabsoomaysa maal sayid khadir dawud yar waxaan aragnay taa war wixii dalkayd iyo dibadda laga soo gaaray habeenkii caawa warkani kula mid intaan ku doono waxaan idin ku dhaafaynaa habeen wanaagsan